dhegaystayaal si ay sheekadu isugu keen xiranto aan idiin soo koobo qaybaheedii ugu dambeeyey markii uu xumeeyey markii uu canjarafeeyey iyada iyo hooyadeedba markuu aflagaadeeyey kadib raggii ay salaada ka dhalatay waatay garaasta kaga dhegtay maantaana jifadii uu mataan ahaa waatay ugu ergeeyeen inuu gabadha madaxeeda u sii daayo sidaana lagu kala nabad galo taana waatuu ku shardiyey in loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray oo dhagadhan muggii xoolaha loo keenayna waatuu meel fagaara ah gabadhii ku furay korkaana shuusha u bax inta la yidhi waa tii loo filay wax waliba inay halkaa ku soo afjarmeen colaad ba'anna sidaa lagu baajiyey buraare ugaas maxamed nin la odhan jiray oo degaanka dhab looga yiqiin maamuusna ku lahaa waatuu dabadeed salaado soo doona waa tii la siiyey markaana uu wadaadkii meherka ugu jiiray waa tii in loo dhisi doono loogu ballanqaaday mar alla markii yaradkii lagu heshiiyey uu soo dhammaystiro ha yeeshee maalmo kooban kadib waa tii candhuuftii dib loo liqay kolkii war cusub oo aan lagu farxini uu mataan ka soo yeedhay kolkuu af muggii ku shaaciyey inaannu salaado furin isaga oo sababtana ku sheegay inaan weli loo keenin 4 neef oo 3na ay geel ahayd midna uu faras ahaayo yaradkii loo soo noqay ka harsanaa ayna ahayd in loo keeno taasise wax weyn ma ahaynoo wax laga xaajoon kara ayay ahayde waatuu raaciye weedhii laga wada yaaba ee ahayd xataa haddaan furo nin salaado guursan karaa ma jiro gabar uu mar meher igu dhacayna nin hawaysan karaa ifka ma saara warkaa markii ay maqleenna nimankii ay salaada ka dhalatay waa kuwii ceshaday 4 neef oo xaggooda mataan ka sugaayey kuwaasoo in loo kaxeeyo uu markii hore tashigoodu ahaa intaasna kuma ay ekaane waa tii barbaar ay gabadha ilma adeer ahaayeen uu tiriyey tixdii digashada iyo habaar kaba daaranayd ee halkudhegeedu ahaa sidigtii falleed iyo haddii faydba lagu dhaafshay inantiina kaa furan tahay waleefayda kuma raacin inaan sakaafashsiin baa sidii faral ilaahay ah mataan ciideed maalintii uu tixdaa maqlay maalintii ku afar ahayd ayuu geedkii shirka oo lagu dhan yahay isa soo taagay isaga oo fardihiisii midkood ku jooga raggii meesha fadhiyey kolkii ay arkeen sibraarka uu caanaha geela ka soo milaalay hilbaha saafka ah ee qalqalaha uu ka soo buuxsaday iyo qalabka kale ee sangaha u saaran ayay garteen in sudcaal ku jiro waxna uu maagan yahay mataanow maanta halkee baad boqoolo u tahay markii la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay inuu u socdo reerihii ay salaada ka dhalatay ee ay markaa ku sugnayd wuxuu ku daray waa la ii dhaartaye in la idili karo iyo in kale ayaan soo hubsanayaa amankaag iyo afkaraqaad baa lala kala jeestay yaabaa raggii oo idil hadal kala soo bixi waayey nin laga quustay buu ahaaye waayeelladii goobta joogay wax waana ah uma ay soo jeedin hase ahaatee kolkuu inta nadigii u baaciyey uu faraskii jeediyey ayaa kuray goobta wax ka fadhiyey wuxuu ku yidhi mataanow maxaad reer hebel ka dooni intuu carabka ku dhuftay shiribkii ay salaada ka dhalatay isaga oo aan jawaabtii meel fogba ka doonin ayuu si fudud u yidhi mindhaa malaggay baa ku galay maalintii dambe goor ay barqadii tahay ayuu ku soo baxay degmadii uu ku socday meel kale kuma uu leexanne aqalkii salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayuu beegsaday geed ku yaal aqallada duleedkoodana qaafadii reeraha ayaa shiran ku ahayd wuu arkay kumase uu leexanoo dan iyo heella kamuu yeelanne wuu garab maray isagiina waa la milicsaday war ninka meesha maraya ee ina hareer maray waa kuma ayay isweydiiyeen wuu hagoogan yahay afkuu taagayaa labadii waran ee xaasawda lahaa kal horena bullaxaar laga soo gaday ayuu isku garaacayaayo dhalow kaga siinayaa waa duul isyaqaanoo weligoodba is ag taagnaaye calidhan nuurtiir faarax afey iyo raggii kaleba durbo way garteen ninka garab maray ee aqallada u dhaafay inuu mataan ciideed yahay faarax afey mooye in alla intii geedka fadhiday ayaa warmihii boobtay sidii col mahiigaanihii uu reeraha soo galay indhaha ayaa lala sii raacay aqalkii salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayay saantiisu u jeedaa qoor iyo xero waa kaa dalaq yidhi oo sidii nin ay ooriyi u joogto kalsoonida ku galay taasi hadday dhacday kolka maweesaa dhowran
niman mar 4 lagu sheegay marna 5 lagu sheegay oo cali dhan ku jiro ayaa isku markacayoo qarabkoodii qaatay mid walba hubkiisa waxaa ka mid ah hooto dhagaley ah sidii lagu yaqiin faarax afey ayaa isku dayay maantaana inuu baajiyo dhiig sokeeye oo lama horaan loo wada arkay raggii gadooday ayuu damcay inuu qaboojiyo oo umalka saaqay uu biyo ku duldaadsho wuxuu ku yidhi ilma adeerayaalow wiilkaasi dhiil buu lulaya yaan lagu dayanoo gardarradiisa yaan loo raacin moogaanse taladiisii lagama yeeline waa lagu diiday 5 nin oo hootooyinkii ka horreeyaan ayaa aqalkii salaada ku jirtay soo hor joogsaday ma gelinoo aqallada gabdhaha in la galaa ceeb bay ahayde ardaaga ayay ku hakadeen salaado oo hubsatay in la kor joogo oo uusan mataan maanta baxsanayn ayay naxdani ku dhammaatay ma waxay nacaysay in aqalkeeda dhiig ku daato ma waxay diidaysay in daraaddeed la isku dilo ma mataan bay rajo dambe ka qabtay sababta ma naqaan ha yeeshee waxay ku dadaashay inay badbaadiso waxaa la wariyey markay ogaatay in la dul joogo inay isagii ku tiri mataanow labadayda lugood dhexdooda meel aan ahayn oo aad maanta ku baxsan karaysaa ma jirto wuu qoslay waad i caayaysaa ayuu ku yidhi qalabkii uu sitay ayuu habhaabtay iyana intay daahyadii aqalka isku qabatay ayay 5tii ardaageeda taagnayd ka bariday inaysan aqalkeeda soo gelin waxaad mooddaa inay ka yeeleen mataan bayse halkaaga ku jir kalaadahay intuu gabadhii dib u dalfiyey oo raarta aqalka ku tuuray daahyadiina dhulka soo dhigay ayuu yidhi salaadooy ma aniga iyo wiil ciid joogaa la kala qariyaa maxaa xigay baxdii uu yidhiba hoota xiiri baa naaska kaga dhacday tii labaad baa garabka dhexdiisa kaga dhigtay mid saddexaadiina xiidmaha ayay dhex xushay waa lagu boobayoo halkii uu ku dhacay iyo aqalka kaadkiisa lagu kidfay markii ay ka sii baxaysay waxay 5tii ka soo sheegeen inuu lahaa haddaan hooyaa oo uu ula jeeday in la idili karaaba hadda uunbay ii caddaatay hadalkii kale ee laga maqlay uguna dambeeyey isna wuxuu ahaa ilma adeerayaalow kollay idishee timaha ciidda iiga celiya yaan gabdhaha ciidee tuurkayga oo carra leh isoo dulmarine kaasina codsi laga yeelay ayuu noqday abwaankii jifada u ahaa axmed maxamed xirsi ayaa loo warramay waxaa lagu yidhi mataan ciideed nimankii uu la xidhiidi jiray ee ay salaada ku colloobeen ayaa dilay oo cadba margooyey kaatunkii uu qabay kama ay bixinne intay fartii gooyeen ayay xaggii birtu harakaysay dib uga siibeen axmed maxamed markuu cabbaar aamusnaa ayuu yidhi wixii aan idiin sheegi jiray ee xasan mataan eebba ku abuuray waa waxa maanta dhacay dhalaartaas baa la gartay weedhay ahayd xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin ee uu ku celcelin jiray markii farar siloon looga soo tabiyaba wuxuu ahaa aayaha kibirka nin yaqaan oday ay waayuhu bareen isla weynida iyo uunka oo lagu tunto midho macaan badan inaan laga goosanne guuldarro uun laga dhaxlo dhegaystayaal gardarraysigiisii badnaa maagiisii ba'naa iyo aabigiisii aan laga badbaadi jirin waayaduu sokeeye iyo shisheeyaba dadka u qaybinayay mataan ciideed nimankii ay xigtada ahaayeene cidna kama ay celin jirin taana waxaad ku garan kartaa kama ay hortegin dhaankii 3 subaxlaha ahaa iyo hoomadii loo waday markuu isa seejinayey ee haamihii ku raraa uu fardihiisa ka waraabsanayay safraha xeebaha fog ka soo sodcaalay markii uu dhacayay kuma ay diidine geesi aan la hormari karin laguna faani karo ayuu u ahaa xaal iyo xumayntoona kama ay keenin salaado iyo hooyadeedba markii uu gabayga ku caayayay gabadhii uu furay ee dabadeed ninka kale la siiyey markuu ku duulayay intay garbaduub u xidheen hoy ka joog kuma ay odhan markuu lahaa xataa haddaan furo aniga dabaday salaado ciideed nin guursan karaa ma jiro waad gardaran tahay intay ku yidhaahdeen weedhiisii kuma ay ceebine waa ugu bogayeen iyada oo ay arrini sidaa tahay ayay haddana nimankaasi magtiisii u soo fadhiisteen markii inta la dilay uu gardarradiisii ku baxay taana waxaa ku garabsiinayey hannaanka garsoor dhaqameedkii soomaalida ee qodobadiisa midkood uu qoraayey hadduu dhiig yimaado dhabaqa dhimatay dulucdeedu waxay tahay haddii qof la dilo waa sandulle ciddii dishay inay ma ka bixiso sidaa daraaddeedna waa ay caaye waa ay aflagaadeeye waa iga gardarraa iyo wixii la mid ahiba wax ka soo qaad ma lahaan jirin faarax afey iyo cali dhan oo ka mid ahaa madaxda jiribkii uu mataan gacantooda ku baxay mag 100 halaad ah ayay ka oggolaadeen ha yeeshee raggii uu ka dhashay
taa way diideen 3 nin magtood oo 300 oo halaada in laga siiyo ayay ku adkaysteen taa haddaan loo yeelinna waxay ku hanjabeen nabad iyo wadadeg dambaba in meel fog laga dooni doono tolow ma waxay qabeen mataan inuu ninka weynaa labana ka weynaayo 3 nin u dhigmay guurti tolweynaha ka tirsanayd ayaa labadii qolo dhexdhexaadisay ugu dambaystiina waxay garsoorkooda cuskiyeen garan maynee waxay xukumeen nimankii uu ku baxay in 200 oo halaad ay mataan ka bixiyaan sidaas markay goynayeenna waxaa cad inay isku raaceen 2 nin inuu u dhigmaye ma dhabbaa inay odayadu sidaa rumaysnaayeen mase dhiig dambe oo daata ayay ku baajinayeen mase geela ayaa beeraha ku badnaayo 200 oo halaad baan xilligaas wax weyn loo arkayn si kastaba ha ahaatee reerihii Faarax Afay iyo Nuurjiir ay maqadinada u ahaayeen geela way ogolaadeen wayna bixiyeen inkastoo raggii mataan xigtada u ahaa qaarkood laga soo sheegay aarsi mooyee in aanay wax kale ku sallimi karin iyada oo sidaa lagu kala joogo ayaa nin gabiyaa ah oo markaa carreeda ku sugnaa wuxuu maqlay mataankii geyiga ciidid looga wada gidigay in dhegta dhiigga loo daray nimankuu ka dhashayna halkay uga aari lahaayeen ay maka ogolaadeen ninkaas oo gabiyaa ahaa labada lafood ee ishayso aan midna ku abtirsan si ay dantiisu ahayd inuu fooda isu geliyaa wuxuu deganaa magaalada Cadmeed waxaa la oran jiray aadan Axmed Dubbe wuxuu ku magac dheeraa aadan gabay xoog tixdara diraa ayuu magaalada ka soo dhiibay taasoo uu ku yiri gooshaashka dhowbay safruhu gelin baxayaan gal durduulka tagayo fariin gaaban iga geeya niman baa mataan gowracaan geed xaraar bixinde geyi lagu dhaxaabuu ahaa geeday jabiyeende garka dhiigga waxa loogu daray tala ay gooyeende ma gaadine gadiid maalinay gabax ka siiyeende goblanyaye xuseen xoday muxuu gool u qalan waaye geliin lagama roone muxuu gaas u bixin waaye xuseen xodayga uu tixda ku magac dhabay waa mataan in adeerkiis runa isaga ahaaya iyo mid kale ahaayaaba nimankii mataan ka dhintay midkood ayaa dhagan u dhaqaaqayoo geesigii magaciisa dhammaanshaha la raaciyey oo Cali Dhane gowrac ugu jiiday talana maalintaas bay fara ka haaday warmihii baa la isu soo faystay Cali Dhan nimankii dilay oo madaxayga kolkii horeba gabaygii in Axmed Dubbe kiciyey ayaa meydkii ka dulmaansooday waxay ku gabiyeen ninkii ina Dubbaan nagu kamaay kooskii cadan weyne hadalkiina soo wada kariyo kuuna yiri yeelay nimankii 200 ee halaal shalay mataan ka bixiyay waxay iyaguna moogooda sheegteen in Cali Dhan 200 laga siiyo oo geeli ay bixiyeen uun loo soo celiyo ha yeeshee wax ugu wacnaaba nimankii uu mataan ka dhashay arrintaa waa iska soo taageen dabadeedna waxaa la weydiistay waxba yaanay 200 bixinne inay 100 uun Cali Dhan ka keenaan taana maya macangegnimo ayay kaga jawaabeen nin Cabdi Maxamed Xirsi la oran jiray oo isna ay mataan ilmaadeer ahaayeen ayna muuqato inay isla weynida isku meel ka firsadeen ayaa magtii Cali Dhan markii la weydiiyey wuxuu yiri aadkeedaba inaan ciid rag ku dhaqnayn waxaad ku garataa iyada oo uu mataan aragahayga ka maqan yahay hadiiba geel la weydiinayo waayabe muxuu mataan ka samaysnaa yaa dhiiggiisa xaaraan ka dhigay Cali Dhan iyo dadka kale dhiigoodana xalaaleeyay jawaabtu waa kibirka iyo isla weynida kolkii Cabdi Maxamed iyo raggii ay xigtada ahaayeen waan nabadeed wax lagaga waayay ayaa waxa colaad laba ku tashaday Faarax Afay Nuurjiir iyo dhammaan waayeelkii iyo dhalinyaradii inta Cali Dhan laga dilay magtana looga diiday tolaaye manin aan birto karin baa jirta ayay isku goobaabiyeen gabayo dhiigu da'ayo oo tirtirsi iyo ardoon wada daaran ayuu Nuurjiir ooda ka soo qaaday gabayada oo waayadii dambe u batay wax lagu halqabsado waxa ugu caansan faraskiisa Caynab lagu magacaabi jiray kii uu kula hadlaayay ee uu ku lahaa haddaan Caynab oo col iyo guluf caata kuugu raagin waxaad cooba weyn tahay haddii aadan caday ka dhuubnaanin haddaan meydku cagahaaga iman sida cagaar seexday cadnin quuta mooyee haddaan caanan laga dhaaran haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto ee aan cududahoodu isku jabin cuurka baxawaadle sida laga calool qabo haddaan Cali ka weynaanin canduu aabbahay dhalay haddaan dunida coodiyaamin
tix kale oo ta'leeya oo iyana aad caan u noqotay ayuu tiriyey waxay tara kaga dhammaatay gacantiisa inuu cali dhan ugu aaro oo uusan cid kale kuba hadlayn wuxuu go'aansaday cabdigii ay mataan ilma adeerka ahaayeen hadalka quursiga huwana laga keeni jiray inuu dhiiggiisa ku dhaashado ta'leydii uu naftiisa ku guubaabinayay ayaa waxaa naga soo gaaray meelisidan uu ku leeyahay tolla ayay 7 jeer miyaan xalayta soo toosay turbigii iyo xidigihii miyaan tiriyey oon eegay tiiraanya iyo ciil miyaan tawsleelladii waayey sidii ari tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey matunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaara ma tallaabadaydaan haldhaa aanan wax tuugaynin sida la'anka tawlka ah miyaan tahan u dheeraaday 2 saanac ii tumay miyaa tiirsan dhinacayga matakoorinkiibaa magliga tabacya ii yeeshay miyay tabaraday 2 qabiil toos dhex dhigi weyday balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waayey maalintaas isaga oo aan biyo dhac u yeelin ayuu tixdii halkaa ku joojiyey raggu kala ildheere nimankii uu u dhaaranayay nin ku jiray oo ay mataan isxigeen ayaa dareen galay wuxuu raggiisii ku yidhi bi'i waaye halka uu gabayga ku ekeeyey nuurjiil kas buu u yeelay gabaygu ma dhammee dhexda ayuu joogaa kolkii wax dhacaan oo ninka baalkeennu ku jaba uu dilo ayuu dhammayn doonaaye warhoy haddeer laga gaashaan eray aan sannada inaga harin ayuu gabaygaa ku soo dari doonaaye nuurjiil haddeerba ha la dilo ma haddaad diiddaanba ha loo dul yeesho wixii ka yimaada taladaas dheg looma dhigin nuurjiilna in loo diro guruf iyo gaada soo dila lagama shirinoo la isuguma iman ninba waa mare isagana galabtii dambe ayay u soo martay cabdi maxamed xirsi oo sidaan soo sheegnay ay mataan ilma adeer ahaayeen ayuu haylaha ka casiyey gabaygii kala dhimanaa ee uu ku joojin jiray miyay tabaraday 2 qabiil toos dhex dhigi weyday ayuu galabtaa dhameeyeyoo wuxuu ku daray kuna ebiyey macabdaa turaabta isku rogay waa tabtaan rabay ee goortaan ku taagsaday miyuu talelay oo reemay matumaatidii baan wadnaha tahan wax weydaarshay libaaxuba durwaa 10 kunuu tulud ka qaadaaye ninkii farayaraan igu tuhmey tala ka hoostaaye wallee aniga waa lay tixgelin tiirinimadayda sidaan soo sheegnay mataan oo jifadiisu ay nin weyn u tiqeen waa tii la dilay cali dhan oo isna ay laftiisu haliyey u aqoonsanayd waa tii la raaciyey dabadeedna cabdi maxamed xirsi waa tii loogu aaray maga dhowr ah ayay 2 qolo kala qaateen ha yeeshee nabad laguma heline waa lagu kala irdhoobay hoog iyo ba wixii xigayna laguma taamilo qaadanne dagaallo hor leh ayaa fooda la isdaray dhallinyaro tima cagaar ah ayaa haadda loo waray waayee lagama maarmaana ayaa warmaha laga asladay nasiib darro habkaasina wuxuu noqday hababka uu aadanuhu ku kala baxo midka ay Soomaalidu ugu badiso iyo hidde kaskeeda ku gaamurayo aanay weli ka caqliyeysan inkastoo sheekada mataan ciideed ku dhawaad 2 qarni laga joogo dhagaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ayuu nooga dhan yahay wuxuuna ahaa kii ugu dambeeyey sheekadii mataan ciideed oo toddobaadadii ina dhaafay aanu qayb idinkugu soo gudbinaynay